allamanta ayanta iyo ciid wanaagsan ilaahay nasiiyay aysaga ku avali magaalada caasimada ee muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga ciidul fidriga waa inooga harsan tahay maalmo qura gaar ahaan goobaha dumarka lagu qurxiyo ayaa waxay soo buuxdaa fi haween iyo caruur badan kuwaas oo isku qurxinaya maalinta farxadda badan ee ciida si gaar ah maalmaha ciida waxaa aad loo qurxiyaa caruurta yaryar hadii ahaan lahayd cilaan saarka iyo timo qurxinta bukiyarada la soo buuxdhaafi waxaa ka mid ah bukiyarka haala qaybtiisa boondheera oo aan hadda ku sugannahay qaar ka mid a shacabka halkaan isku qurxinaya iyo maamulka bukiyarka haala ayaa soomaali keeba la hadlay waxaan joogaa hala biit seylon waxaan u joogaa inaan gabadhayda qurxiyo si ay ciidda ugu qayb gasho oo aniga laftarkayga aan isqurxiyo ani ciyaal weynaada leeahay dumarka waa ciyaal cag weyn iga saxbaash saas waaye markaas soo dhawaada waa ujeedin waan ciideynana maxaa le maalmihii barakaysnaa aan ku jirnay dadkii aan soominaa dhib qabo laakiin anigu waan soomay waana farxooy waan ciidooyaa see ku dhahay wallaahi waxay ku kala duwan yihiin ani horta kuma sheegi karo laakiini waxaan isleey iiddan way ka saxmad badantay iidihii hore bikoos iyadoon la gaarinaaba lasisii diyaarinooya waa ujeedaa wallaahi ma aqaan wax loo diyaariya laakiin waa la diyaariyaa allamaanta ayaanta iyo ciid wanaagsan ilaahay nasiiyay aysaga ku abaali way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida maasha allah in inta laiska qurxiya wax weyn waaye haali biyuut waxa waaye bukiyaaradu magacay ka wada siman yihiin laakiin shaqada kama wada sinna kastamarka aad ay flexible ugu yihiin soo dhaweyntooda aad ay qurux badan tahay marka waa ka hela waxa waaye mar kastana ayagaa ku xiranaha kastamareen iyiin oon ku faraxsanahay inaan kastamarka haali biyuut ka mid ahay diyaargarowga ciidda wallaahi aad u weyn yahay magaalada ka dareemaya bukiyaarada ka dareemaysaa ciyaalka iyo hooyooyinka iyo sida laisku dhex maraayo waa ujeedaa waxa waaye bukiyaarka timidabista burkada maxaa ladhihi jiray cilaanka amazing wallaahi maasha allah adaa mudan dareenkayga zaa'id waaye mafahanteen idinkana saa u faraxsanaa inaa u faraxsantihin aan u malaynaa inaan soo dhawaatiinaa rabnaa idinkana soo dhawaada soomaali cable t v markii soo dhawaa waxay ugu kala duwan tahay ciidda hore buu yaraa bukiyarka lakaan tartaan bukiyarka waaweyneene gabdho qurux badanaa noo joogaan oo shaqaalayaal ah oo waxaa noo shaqaynayaan gabdho timo qurux badan oo dabaaya gabdho waxaa noo joogaa cunaha qurux badan noo sameynaya maasha allah anaga horta heer boon dheera iskanahay koobdhaha heer boon dheerana wax misla waaya caruurta yaryar iyo kulli maasha allah waa nool keenaa dee ciidaha waa ujeedaa ummadda noo imaatay islaamka dhan saa u sharxayno bukiyarkeena bukiyarada qaasuu ka yahay inaad dadka customkeena noo ah inaan qurxino oo wanaajino dee see jecelyihin aa ugu shaqeyno markasta aan heegan unahay tiim hela haddaannahay wallaahi ciid zaa'id waa shaqooyinkeeda isku mid maa maalmaha kale iyo ciidda waxaa waaye ilmihii dhan oo xaafadda ku jireen oo waxba loo saari jirin baa banaanka loo soo saarayaa shaadlaaligeed marka way ka duwan tahay saxmada waa dareemaysaa adba yani waqtiyada kale iyo waqtigan isku midma noqon karto bushir bashiir cabdi somali kl t v muqdisho my banki mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa a t m yada dalka iyo kuwa caalamka mastercardka my banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3d secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado my bank mastercard